فافين ديراد ايا كاسو بحي سوير كي شلي اي مقالادا مقدشو كيستين كوحدة الشباب غارهان هوتيلك الليد اكويا لحافد دليدو عيد مدى امنيقا ايا حالي سوقة بقبيه هولقالك كدب مركي اي توقتين وليشيات كي الشباب يهلكا سيقلي حسن كافي قويستيا واربحين تان مقدشو كاسو دري waxa isii soo taray qasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii isbiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe lagu qaaday hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaana tirada dadkii ku geeriyooday inta la hubo ay gaarayaan 17 qof marka lagu daro hal qof oo kamid ahaa dhaawacyadii la geeyay isbitaalka Digfeer oo halkaas ku geeriyooday waxaana tirada dhaawacyada ay ambalaasyadu qaadeen ay gaarayaan 24 ruux oo la kala geeyay isbitaalada umma keetsanay iyo digfeer sida uu VOA u sheegay madaxa amniin ambulance dr Abdul Qadir Abdirahmaan Aadan afayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali oo xalay goor dambe la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo inta ay la eegtahay qasaaraha goobta ka dhashay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafbaayay qarax ay qoray argagixisada ahaa usoo abaabuleen galabtay 5:19 ama 11:19 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso isla markaasna rabtay inay qasaar geysiiso dad shacab ah oo ku jiray hoteelka Iliad ee ku yaala degmada Cabdiciis qaraxa markuu u dhacay argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka waxa meesha ku dhintay qasaar dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ah nafti halgayaasha ugu tala galay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed bugumaadaan sidaas oo kale waxa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiyay ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalaha hoteelka iyo dad shacabaha goobta ka agmariyay iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha qasaaraha ka gaarsiyaan sidaas oo kale waxa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka mariyay howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10 fiidnimo sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yareyno isla markaana aan ka taxadarno inuu qasaaruhu intaasi dhaafin oo qasaaro badan meesha uusan keenin hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaahtago marka ujeedka argagixisaduna kaliya wuxuu ahaa inay qasaaraha ummada kordhiyaan waxa hoteelka laga badbaadiyay dad uu gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ah iyo shaqaalaha dawladeed oo hoteel ku sugnaa sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulux ayaa isaguna ka hadlay qaabka uu weerarkani u dhacay waxa ay kooxaha argagixisadu ku soo qaadeen hoteelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan halkan ka dhisteen weerar sida uu sheegayna weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga guud ahaan laamaha amniga isku wada jira iyo booliskaba waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyay argagixisadu mar walba waxay isku dayaysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalada adag soo maray dadka eheladoodu ay dhibaatooyinka ka soo gaartay weerarkani ayaa waxa kamid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka magacaaga xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi Maxamed waxaan joogaa meesha goobta ay wax ka dhaceen hotel Elite inna lillahi wa inna ilayhi raji'un meeshaan waxa ka dhacay fal argagixiso aad u foolxun waxa ku dhintay dad aad u tiro badan oo aanan tiradooda ma garan karo waa iska mugdi laakiin qiyaasatan aniga faamil ahaan waxa igaga dhintay laba ruux oo laba wiil ah saddex qof ku jiray oo faamil oo duur ka soo tagay nin kamida safar ayuu ka yimid garow ka yimid nin ganacsada ah oo ha gurigeeyu joogay maanta qada isaga meesha lagu casumay nin kale oo yar agaasimay wasaaradda gaashaan dhigaysna ah iyo nin kale oo janana saddexaas aniga family ahaan guriga ka soo tagay laba kamida meedkoodii Allah u naxariisto jaranjarada lagu dilay gaariga aniga dambeeyay hadda saaran yihiin intii kale oo ku dhimatay iyo iyagana waxa leenaa Ilaahay jannada raxmaha siiyo waa musiibo waxa leenaa Ilaahay musiibooyinka noocaan ah dalka ka qab tir ahaan anigu aad uma sii dhexgelin jaranjarada labada nin ka soo qaaday inta jaranjarada ay geedana afar nin baan ku arkayay oo qayb dhar booliis qaba oo aan u maleeyin ku isqar shabaabkii waxa sinaa inay doono laakiin afar qof meelaha san arkay labada nin markii isku meel aan ka soo qaadeen waa ka soo noqday shee uma sii gelin aniga goobta kuma sugnayn haddaan imid oo ciidamada isoo keenay sidoo kale dadkii goobta ku geeriyooday ayaa waxa kamida holwadeen ka tirsan waaxda ka hortaga askareynta caruurta ee ciidanka xoogga dalka sida uu ku waramayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga professor Sakor Jaamac Giire Allah yarhamo waxaa naga dhintay xubin kamid oo wasaaradda gaashaandhigga daar Cali Warsame aanad meedkiisa maash ka soo qaadnay aan ugu wadnaa
isbitaalka Madiina waxaan uga tacsiinayaa dhamaan heladiisii asxaabtii dhamaan xubnaha wasaaradda gaashaandhigu la soo shaqeeyay tacsiyaas baa maantan la gashay ilaahayna u naxariisto isaga iyo dhammaan inta kale meesha ku dhibatayba oo soomaaliya milkiilaha hotel elite xildhibaan cabdulaahi axmed nuur oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday hoteelkiisa aanu waxba ka bedelaynin howlihii shaqo ee uu bulshada u hayay aniga dabcan waxaada niyad jab gaar ah oo ugu leedahay waa ka xumahay runtii waana aad u xanuunsanayaa dhimashada iyo dhaawaca halkan ka dhacay laakiin igama niyad jabinaysa yacni dhacdo kasta oo aan kugu dhicinna sideeda waxa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin waxaan rabaa inaan adeeg iyo ka qaado ma aha inay niyad jabiyaan waana howshii aan halkan ka haynana waa sii wadayna howlo kale cusubna waa sii geli doonaa insha allah hadeela waa sii laba jibaarayna nama niyad jibinayaan hadeela intaas walaal waxaan u daynaynaa heedaha amniga aan u daynaynaa ayaga iskale baaritaankii iyo wixii kasoo kordhana dabcan iga la wadaagi doona warbaahinta wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaa haddii allah darakaha noqdo heedaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday oo maxaa la dhahaa nimankii cadowga ahaane meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay inna waa naga dhaawac weerarkan lagu qaaday hotel elite ee magaalada muqdisho ayaa ahaa mid aad u culus waxaana uu ku soo beegmay xilli galaba ay gudaha hoteelka aad u soo buuxdhaafiyeen dad isugu jira siyaasiyiin iyo shacabka kale ee magaalada muqdisho oo halkaasi u tegay inay waqti iyo nasiino ku qaataan kasakow tirada 17 ee la shaaciyey inay goobtaasi ku geeriyoodeen ayaa waxa soo baxaya shaki badan oo laga qabo in khasaaruhu uu sii kordhi karo waxaana jira baaritaano laga wado burburka hoteelka iyo goobaha ku dhow oo ay dhici karto in meydo laga helo waxaana saraakiishu amnigu ay sheegeen in ilaa iminka hoteelka laga soo badbaadiyey 300 oo ruux wixii baaritaano ah